وزيرك وزارد داريمها قدها حكومة دا فدرالك اه اي صوماليا احمد معلم فخي او لهاد لي ورباهين تايا شيغي ان دقالك كاسعدا قودهان بدالك يكو بيران دولدها توركيغا يومرايكنكا وزير فخي او وريسي غارا سينا يي يونيفرسال ايا شيغي ان حلقان هولقلادا كاسعدا قودهان بديغانا دا مامل قبلادي دا دالك اي كاقيب غلين دياردها غاركا اه اي توركيغا يكو امرايكنكا او هوري دقيمو اوغا فوليني qaybo ka tirsan maamul goboleedada dalka wasiir fiqi ayaa sheegay in diyaaradaha turkiga ee howlgalada iyo kuwa sirdoonka ay qayb ka yihiin howlgalada xilligan ka soconaya deegaanada maamul goboleedada dalka dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday wasiirka sheegashadii atmis ee ahayd in ay qayb ka ahaayeen howlgalkii lagu la wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle waxa uu ku tilmaamay in arintaasi ay ku saxan yihiin diyaaradahooda gargaarka iyo hubkoodaba loo isticmaalo si aan kala joogsi lahayn taasi oo sabab u ah in ciidamada deegaanka iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya ay la wareegaan deegaano dhowr ah oo hoosaga maamul goboleedada dalka qaarkood sida Hirshabelle iyo Galmudug koonfur galbeedna meelo ka mid ah ay ciidamadu ka wadaan howlgallo kala duwan ugu dambeenna wasiirka ayaa sheegay in gabagabada sanadkan oo ay ciidamada midowga Afrika ee AMISOM guud ahaanba ka baxayaan dalka ay la wareegi karaan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya oo xilligan qaarkood tababaro loo qaaday halka kuwa kalena guud ahaanba maamul goboleedyada dalka ay ku sugan yihiin Cumar Guxurbaynta City Muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.